qudba sirada sida ogna iska macruufka ah ragga iyo dumarka marka ugu horeyso waxay xaggooda ka timaada ragga ayaga rabo inay yani gabartii ay qudba siraystaan waxay sameynayaan marka gabar guriga hooyadeed joogto oo cafiifa oo dhowrsan bay la sheekaysanayaan shukaansanayaan ugu dambeynta marka waxay ku sameynayaan gabartii inay u soo bandhigaan ay dhahaan qudba siran ku guursanayaan ma ogola marka gabdhaha wadiidayaan waxay leeyihiin aniga ma ogoli inaan qudba sira yani igu guursato ma ogoli wuxuu sameeynaya marka wax iska dabiici waxa jira qofka hadii wax lagu celceliyo ugu dambeynta iska aqbala marka wuxuu sameeynaya uu ku celinaya waxa laga yaabaa sanad 2 sano inay ku qaadato inuu gabarta ku qanciyo qudba sir inuu ku guursado asbaabaha marka qudba siradaas keeni karaan 2 sababood waa sabab wuxuu ka iimaanaya xagga ragga sababna wuxuu ka iimaanaya xagga dumarka sababka xagga ragga ka iimaanaya waxa way ragga waxay ku andacoonayaan oo ilaahin gabdhihii waxaan u guursanaynaa qudba sir u guursanaynaa waxa ma hayno xoolo ma haysanaba sababtaas marka waxay keenaysaa inay dhahaan in yani ay qudba sira ay gabdhihii ay ku dalbadaan ayaa keenaysa gabdhaha xagoodana sabab kala keenayo ah gabartii iyada marka hore oo ay guurka ay galaysa waxay dalbanaysaa xoolo badan waxay leedahay ani waa inaa hotel hebel waxay ugu dhigtaa waa inaa intaas oo lacag isiisaa waa inta shuruudo badan oo marka oo intooda badan lacag u khuduucayo ay gabartii sameynaysaa ninkii markaas oo ka cararayo inuu xoolahaas u bixin karin waan ognahay wadankeena faqriga iyo dhibaatada ka jirto ognahay soo ka cararayo buu marka wuxuu sameeynaya gabartii inuu qudba siro uu ku dariiqiyo sameeynaya nimanka marka waxaan leenahay ilaahi tabaaraka wa tacaala uga cabsada gabdhaha muslimaadka waliba ee yaryarka ah ee aqligooda uusan wali u kala go'in inay yani ay kala gartaan waxa yani fiican iyo waxa xun inay kala gartaan wali aqligooda u kala go'in inaad gabdhahaas yani aad ku qancisaan inay qudba siro ay guursato ilaahi uga cabsada waxaad sameeysan badalkeedii inaad ahalkeedii inta u tagtaan adheeyda walaalo ani wax ma haysee gabar muslimad ah oo cafiifada oo dhowrsanna waa rabaahay ii guuri gabartan waxa xaqiiqaha aabaha shariifka ah ee karaamada leh inuusan ku diidaynin xaqiiqada gabdhaha muslimaadkan waxaan u dardaarmaynaa in aysan ayaganu sameeynin markay guursanayaan shuruudahan badan iyo xoolahan badan ay sameeyaan inay ka dhaafaan si uu nikaaxa u fuudaado ragguna ay dumarka u guursadaan jazaakumullahu khayran